liiska magacyada ku qoran qaabka loo qaybiyo wasaaradaha habqaysiga nidaamka 4.5 dadka lagala tashaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa keentay in wasiirada xukuumaddu aysan helin soo dhaweyn ballaaran iyo inay ugu yaraan helaan aqbalaad shacab oo ka timaada shacabka Soomaalida dowlad goboleedyada oo inta badan tan iyo tilmaamid ku lahaa cid noqonaysa wasiirada ka soo jeeda deegaanadooda ayaan markan waxba laga weydiin in laga aamusay oo aan lagala tashan waxaaba uga sii daran in golaha ay ku arkeen rag aysan isku wajibanaanayn oo lagu soo daray mowduuca guud ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda cusub gaar ayaanu idinka haynaa sheekooyin xiiso leh maantase waxaan eegaynaa koonfur galbeed iyo sida gaarka ee loo beegsaday faa'iida ugu jirta madaxweyne xasan sheekh iyo waxa ay u dhimi karto tareenka iyo soomaali heshiisa waxa ay dubdhexaad u ahaayeen ololihii xilka uu ku yimid xasan sheekh kadib guushiisina waxa uu safar ku tagay baydhaba isaga oo sheegay in dadka deegaanka iyo maamulkoodaba talada loo dhaafi doono oo aan la faragelin doonin muddo uusan xukuumadda soo dhisin waxaa magacaabidii xukuumadda furmay bog cusub oo ku saabsan aragtida hoggaamineed ee xasan iyo xamse 4 ayaana laga diwaan geliyey dhisidda xukuumadda cusub oo ku saabsan koonfur galbeed kow koonfur galbeed muwaadiniinta jiilka 2aad qodobkan waxaa qaba uun in ka badan xildhibaanada federaal ee ka yimid deegaanada koonfur galbeed waxa ay sheegeen in qaabka xukuumadda xasan sheekh uu qaabeeyo wasaaradaha federaalka ay muujinayso in qalfoofahaan loo ilaaliyo nidaamka 4.5 balse qadiyad ahaan dadka deegaanadaas laga soo qaaday inay yihiin muwaadiniinta 2aad baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ayay ku faafiyeen ma cadda in xasan iyo xamse ay ka garaabi doonaan cabashada reer koonfur galbeed 2 kismaayo iyo baydhaba miyay isku beddelmayaan inta badan xukuumaddii farmaajo waxa ay ku dhammaysatay loolan maamul oo kala dhexeeya kismaayo iyo hoggaankeeda oo ku daamnaa kenya waxa ahayd arrin aan ka qarsoonayn soomaalida balse bixistii farmaajo waxaa loo arkay in cutubkaasi uu soo xirmay inkasta oo hadallo badan iyo madallo uu ka sheegay madaxweyne xasan sheekh in soomaalidu dhexdeeda heshiiso balse xulashadii xukuumaddiisu waxa ay farriin aan diiranayn gaarsiisay baydhaba waxayna ballamisay in ay u sii buuxiso booskii kismaayo 3 dagaal xilli hore ah lafta gareen oo haysta maamulka koonfur galbeed waxa ay uga dhigan tahay xukuumaddan inuu haysto waqti hore oo isugu diyaariya dagaal kaga imaanaya xasan xamse iyo xukuumaddooda balse falsafada dagaalka lagu beegsado ayaa laga dhexarkay magacaabisa roobo oo uusan lafta gareen marna ka dhexarkin xal nabdeed iyo mid deegaanba in dib loo abaabulo maleeshiyadii roobow ayaana khatar badan ay dad badan ka fakarayaan taasoo gobolka bakool u rogi karta gadada xasan sheekh 4 xasan oo albaab u furay dowladaha dariska soomaaliya waa nugu shahay amni ahaan waa mid aan degganayn dal ahaanna isma haysato waxaana marar badan dhibaatooyin ay ka jiraan xagga midnimada guud ee dalka waxaana fudud in dowladaha dariska oo ciidamadoodu ay dalka joogaan ay si sahala danahooda uga dhex fushadaan xukuumadda iyagoo cadaadi saaraya maamulada jira koonfur galbeed oo gacan ka doonata waddamada dariska ah ma aha mid waqtigan la qariibsan karo ku dagaalanka awoodaha isdiidan ee dowladnimada soomaaliya ayaa sii taxnaan doona tan iyo waqti aan la aqoon balse in si deg dega uu saqiiro halhayskii madaxweyne xasan ayaa ah natiijada ficilo laga baaqsan karay taasoo keeni karta in koonfur galbeed ay hormuud u noqoto olola kalsoonida iyo dhammaanba rabitaanka dowladda federaalka ee soomaaliya dhaawac ku noqon doonta ogtahay application bc inaad lacag ugu diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta islamarkaana ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagta waxay si deg dega ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta bc waxaa isticmaali kara dadka ku nool america iyo yurub kala soo deg app store-ka ama play store